بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جاوب هلا يا مجا مامور كسرة. هي شركة فنو تيليكوم إسلام زماري بنك. وحان قريب سنينا لما تذكر سوماليات حنونك يعلاش كسو جاري فتاة هذا كده عي. أما كده فتاي قبل هذا يدموي كده الكسوماليا. فتاة هذا سو جيسي خسارة سو جرتو نف مال إيو هانتي إنتا وحاجر مغالوين بدل القوضانسون وحاجر بركع باهسن وقد شارت صيادة فتهادهان هيرك أي كارتي سنتها مغالوين كقار وحاجر مغالوين أدار كيسيد إن بيهي أي كورمرين كريهي أما داريهي فتهادا سنة كان دعي أما سعونايا وعمد أنا صومري صوماليا وأيضا ود الرئيسي أنا كده شايفنتي سامين أديات وحنون بدن يبركع بهسن سيد الله سبحانه وتعالى كنا صوماليا سنة هي الصدى في وحاك جرتي أبار أديات أدرن وساميسي inta badan dalka Soomaaliya galaafatay noloshii in badan waa kamid ahay dad iyo dunida intaba xeebteena duruufo aad u qalafsan oo aan weli laga soo kabsanin Hormuud Salaam Foundation ayda oo garowsan xajmiga iyo culayska ka dhashay fatahaadaha aan hore loo arag waxay u daaqaysaa dadka Soomaaliyeed way saameeyeen fatahaadahaas lacagdan hal milyan oo dollar lacagtaas sida uu dhaqsaha badan ayaan u gaarsiin doonaa dadkaasi ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya waxaan si dhow ula socon doonaa xaaladda dadkaas ay saameeyeen fatahaadaha waxaan mar walba la garab taagannahay waxa la wixii awoodeena ah oo gurmad iyo gargaar ah dhammaan maamulka sare iyo shaqaale weynaha shirkadda Hormuud Telecom iyo Islaam Somali Bank waxa ay si buuxda uga qayb qaadanayaan gurmadka iyo samata bixinta dadkeenna ay saameeyeen fatahaadaha baaxadda leh ee geystay dhibaatooyinkaas noo muuqanaya dhanka kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa inay ka qayb qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed oo fatahaadaha dhacay ay dhibaatada weyn u geysteen waxaan Alla subxaana watacaala uga baryaynaa inuu naxariisto intii ku dhimatay وبوغا دايو انتي كو داو عانتي بدل خير غبانا او سيو انتي كو حانتي بيشي فتهذا هكا داعي دل كينا سوماليا هنكو عيني ان دمان دل كسوماليا دل كسو اي جوران دل كبوديسة اي دبديسة اي كغيب غاتان او استاغان او قرمتك غرب استاغا iyo caawinta dadkeena Soomaaliyeed ee la daara dacaya wajahayana dhibaatooyinka culus ee ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay gobollo iyo degmooyin badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya waa mahadsantahay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 800 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed
شانتا دولار وحاد كوهيلي كرتال لبي يتوين جي بي او داتا انترنت شان بقول او دقيقة او قدها اي بقول اي كونتن فرين قرالين طبانكا دولار وحاد كوهيلي كرتال لباتن اي سيديد جي بي او انترنت كون دقيقة او قدها لباد دقيقة او دبدا اي سدح بقول او فرين قرالين اوغو شبو اي في سي بلاس كاكا حدك تدبا بقول لباتن اي افر حدك نمبر كاكا حدك لعاكتا افر جيس اما كاركا كو هادالكا حدك بقول لباتن اي ليح افر جيس كدبنا الراع تلمامها.